بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دولة يشهد قيمها قدر انتي غاياها مدن ميل كستاه وذين جوكتان وحق سودة واتان برنامج كيدان يرد تلفيشن كقران كتشمورية دا سومالي لان وتطبات كيبا لبتشير دولة يلاك داوتان تلفيشن كقران كسومالي لان برنامج كيدان يرد وحا آنكو سوع السمنا قار كمي دا أقوييان كوح قرد كيدان يرد تشمورية دا سومالي لان وانتا بدن انكو فراق انه رومر كدان يرد تشموريه دا سوماليلان قيبها كلا دوان ايكا كوبانت هاي اسلام مركاس نا ان برامش كاكو ايقنو لين ايه كلا دوان دان يرد عقبادها هور تاقن فرصدها وبنان ايه وليبنا ان سيد دان يرد سوماليلان قدهان باها اي برامش كاكو سوهرين لهايين ايكا قيب قادن لهايين انكونا انكو عسوب لهايين تطبات كان برامش كاكو حامرتي ايواه عاشا كوس احمد محمد او بالبخيقة barbarkayga midig fadhida iyo Saciid Khadir Cabdullaahi oo barbarkayga bidix fadhiya aan ku soo dhawaada ugu horeenba aan barnaamijka dhalinyarada Allah santii was doon wa hagaag aanay aad iyo aad baad ku maasantihiin wa hagaag da wadayaal aan ugu horeenba aanay barnaamijkeena todobaadkan waxaan ku falanqayn doonaa oo todobaadka horbaan ku soo qaadanay qabyaalada iyo saameynta ay ku yeelan karto dhalinyarada iyadoo oo mowduuc caasi aan todobaad kore ee ku faaqnay barnaamijka todobaadkan aan ku soo qaadan doono kadib codsi nooga yimid dhalinyarada iyo waliba waxgaradka kala duwan ee Soomaaliland oo ahaa barnaamijkii hore ee ku baxay saameynta qabyaaladda dhalinyarada iyo falanqayn aan ku sameeyney sidii ay qabyaaladdu u saameyn karto dhalinyarada iyo waxyaabaha keena caqabadahayga iyo su'aalo noocaas oo kale aan ku falanqayn doono todobaadkan barnaamijka mowduuci dadku ay naga codsadeen baan ku soo celin doonaa waxaanan ku falanqayn doonaa qabyaaladda iyo saameynta ku yeelan karto dhalinyarada ee reer Soomaaliland aan ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa Saciid Khadir Cabdullaahi. Saciid Khadir Cabdullaahi waa kuma? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta Khadir aad baad umahadsan tahay. Runtii sidoo kale waxaan maaragtay u mahadcelinayaa qolada maaragtay howlwadeenada barnaamijkan habaynaya iyo guud ahaanba howlwadeenada kala duwan ee TV-ga qaranka. Sidoo kale caashinaadana waan salaamayaa. Caashikoos wajida raacaho. Waxaa ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ee ka hana qaaday dalka intii lagu soo noqday. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo ka dhexeeya ka sareba Hargeysa ku qaatay, jaamacadda Hargeysa kooraska diyaariyey. Barnaamijka markii ugu horreeyay Soomaaliland laga hirgeliyo saxaafadda Soomaaliland degree program ka diyaarinay 2008-dii. Muddo 12 sanaana saxaafadda ku jiray. Labadii sano u dambeeyey howlo ganacsi maartay u gacan banaanaaday. Ima kala ka hawlgala waqtigan xaadirka xafiiska Ethiopian Airline ay ku leedahay Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xafiiska ahaa diyaaradaha Ethiopian Airlines ama u qaabilsan dhinaca marketinka. Waxaan ahay aabe dhalay 4 caruur ah. Masha Allah. Waxaan ku noolahay Hargeysa aniga iyo qoyskayga. Waa Saciid Khadir Cabdullaahi aad u maasan tahay. Caashakoos Axmed Maxamed boo niman doonaa. Waa tuma Caashakoos Axmed Maxamed waxbarashadeedii aqoonteedii halka ku dhalatay iyo welibana wixii kale ka daawadeysha naga faa'iideyn kartid. Maasan tahay walaal Khadir. Anigu magacayga sidaad sheegtay waa Caashakoos Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxbarashadeedii dugsigii hoose waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa biyaha ayga sare. Kadib waxaan tagay Yurubta, London, UK. aan xagaasan ka sii waday waxbarashadayda ilaa jaamacad oon ku soo dhammaystay digriiban dhameeyey imika marka insha allah markaan digriiga dhameeyey waxaan seen waddankii soo eeg insha allah markaan imika noqdo waxaan doonayaa masterkayga xagaa ka sii wado kadib waddan ku soo noqdo waddanka dee aan wax ka qabto waagaag Caashakoos Axmed Maxamed aad iyo aad uga mahadsan tahay waxaan ku bilaabi doonaa qorintiiba Saciid Khadir Cabdullaahi todobaadkan yani Saciid waxaanu falanqaynaynaa qabyaaladda iyo saameynta ay ku yeelan karto dhalinyarada reer Soomaaliland ugu horreyntii hortay maxaa keena qabyaaladda bismillaahi raxmaani raxiim Khadir aad baad mahadsan tahay mowduucaas waa mowduuc ballaaran oo aan ma garanayo 12-13 kilomeetar lagu soo koobi karin si gudmar haddaan ugu hadlo qabyaaladda waxa keena nin aan aqoon lahayn kartina lahayn xirfadna lahayn ninkaasaa ka dhigta tuul ku shaqaysto wakiil lahaa laanu harsay abwaankii weynaa Maxamed Xaashi Dhamagaariye wuxuun baa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isku taagi karay una haysta ateero ayaantu adiyad geysto laga hoos kale eeda ku gabanaya marka ninka wax salaha halkaas u istaagaa dee reena dabada ma geliyo
qabyaalad ku ma dhaqmo dadkana uma soo kordhay sidoo kale qabyaaladaysan yihiin iyo sidoo kale xigaane waa een banaankaas istaagayo de dadkina waxbu qabanaya naftiisina waxbu qabsanaya laakiin kan kale een waxa weeyo mar hadaan lahayn xafad ku shaqaysto mar hadaan lahayn karti wax ku qabsado mar hadaan lahayn aqoon ku shaqato waxay taasi geysisay inuu de xirfad inuu de baashan daladan koos kala wiilaha inuu ko reebala maxay reebala kaca aniga arintayda meeday waxay igimeey qabyaalad wax ku doona qabyaalad wax ku magaran saayay wax ku maago qabyaalad waxan kula yahay oo een de shaqo ku raasado hadaba fantay een waxana jeclahay bal inaan horta marka hore qabyaaladay maxaa lahayd qabyaaladii labaan kala qaadana waa qabyaalad iyo qabiil qabiilkii waxa weeye waa kii aanu ka tafiiranahay oo waa qur-aanka ilaahay kule wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu waxa weeye qabyaaladii qabiilkii waxa weeye dee waa nasabyadii garashadii si lasoo kala garto oo ehelkaaga iyo dee aad u kala garasi xadkii xigtadii iyo xigaalkii iyo shishayihii waa intaasoon qabyaaladiina waa ku dhaqankeeda xumaadee oo maanta aan kuu salaamayo isku reer baynahay caashakoosna aan ku dhaafay isku reer manihin dee hadaba fahantay oo dadkii ku kala xulanayo isku reer baan nahay isku magaraasahay qaraabay nahay dadka waan iska xignaa saasaa marka ninka saa ku dhaqmay waa nin de qol dusha iskaga qafilay oo dee magaraasahay markaad afar bal waxaad ka soo qaada adu dukaan hadaad furatay tiraay ka war reerkay kaliya waxay gibsadaan ama halkaa martay tiraay reerkay kaliya maan raacaya reerkay kaliya aan la hadlaya reerkay kaliya aan salsalaamaya la joogjoogaya yaa cid kale iisugan cid kale iisugan cid kalaanu ma dee nin isku soo oday baa tahay hadda ma fahantay marka waxa adeegsada qoladaas adeegsada oo ama siyaasi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama dhalinyar ha ahaado ama magaraansa waxaan aada ugu xumay magaraansa in muddooyinkii dambe ay meela aada maaragtay muhiim u ah ay fayraskaas u galay oo ay saameysay gaar ahaan dadkii aqoonta lahaa maxaa laadahay dadkii dee aqoonta loo biday dadkii garashada lahaa dadkii dhalinyarta ahaa dadkii wax lamoodigaradkii culimadii wixiiba ay saameysay marka qoladaas adeegsata waa tascii khayr cabdilaay aad iyo aad umaadsan tahay waxaan usoo gudbi doonaa caashakoos axmed maxamed caashakoosay su-aal aan saciid khadar weydiiyo kalaan ku weydiinayaa maxaa keena ugu horeynba qabyaaladda qabyaaladda waxaa keena saciid baan ku raacayayo waxaa keenaysaa dadka aan aqoonta lahayn aqoon la-aanta ayaa keenta mid kalena way keentaayo waxaa kaloo keentaa dadkii camal la-aanta dadkii markayna camal haynina shaqo haynin oo meel iskugu imanayo wax kaloo la qabta aanay jirin taasna way keenaysaa dadku hadday shaqaynayaan wadooyinka ka shaqaynayaan beeraha ka shaqaynayaan way daali lahaayeen way iska seexan lahaayeen dee meelahan laysugu imaado ee fara badan laysuguma imaadeen taas aad bay uga qeyb qaadanaysaa chanis bay u heliyaan ha talabaad qaadkuna uu ka qeyb qaata dadkan iskugu imanaya qaadka wax kaloo lagaga hadlaani jirin taasna way ka qeyb qaadan ha markaas dadkii way influence garaynaysaa way saameynaysaa saameyn aad iyo aada u weynbay ku yeelanaysaa waatay aad iyo aad aad umaadsan tahay saciid khadar baan iman doonaa saciidow markii qabyaaladii dhalinyartii muxuu ahaa saameyn ay u yeelato isla markaasna ninka dhalinyarta ee aqooyahankii waxkaradkii uu qabyaaladii dabada geliyo taas maxay sameynaysaa fikirkaas sawir noocyuu sameynaya ninka dhalinyarta aqooyahanka ee waxbartay ee maanta inuu dalkiisa horumariyo la doonayay qabyaaladinku dabada geliyo taas sifaayintale bay iyo saameyntale bay ku yeelan kartaa taas waxay keenaysaa iminka aqoontu waa iftiin oo waxa weeye alcilmu nuur waljahlu dulaam soomaade qofkii aqoonyahanka ahay waxbartay waa nin indhaha kala haya kii waxba barana waa nin dee indhala marka qof indhala iyo qof indhaqaba markay isku yimaadaan waxaa la hagaa ka aan indhaha lahayn dee bilaa indhaha ayaa la hagaa haddii qabyaaladii waxay keentay taa cagsigeeda keentay oo waxay keentay inkii indhaha lahaa la hago oo indhoolihii hago hadayg sababtoa ninkii waxaan kuleey wax soo bartay oday yaroo reer miyadii oday ama oday yaro de adeerwa oo waxba baran weliga ayaa horkacaya waa kan dee halkii mustawii taagnaa de hoos uga soo daadegay yidhi rede anigu waxa wax ku doonaya reer hebelnimo reer hebel waxaa laygu soo siiyo reer hebel baan maaragtay
garan sahayn reebal baan ay adeer ahay kaxeyo dadka yaa xal ku xiroob lahayd isagu waxba bartay suuq la sigil lahayo qabyaalad soo xoreeyo odag yareed adeerka waa qiyaama odag aabtiga waa ka gudbi lahayd oo ka xiroob lahayd oranaha anigu in wax bartay baan hadhalayteen dhaxgelaya ayuu dib ugu soo noqday reerkii marka waxyaabo fara badan oo jira caqabada oo taa keenaya runtii oo ay ka mid tahay dalkii oo baashi intay dhex gashay dee la kala fariistay dee oo ma garanaysaa aad moodid baa in dhowaan dee ay noqon doonto dee hadday saan kusii socoto in dee wasaaradaha la kala sheegtaba dee reerba wasaaradda waagaagaana khayr arrimaha noocaas oo kale iyo qabyaaladdu say u saameysay bulshada su-aalkaasi waan kusoo noqon doonaa laakiin se horta aan ku horeeya waxaa shakoos bulshada somaliland qabyaaladdu sida u saameysaan odhan karaa waxay u saameysay dadkeenni waaweynaa inagoo ixtiraamayn oo dhageysanaynaa taas aada bay u saameysaa horta ta kaled like markii hore saan idhi waa camala-aan taas marka dadkan waa ina waddankan aada u tabaalaysan lagu shaqaalaysiiyo oo bilaa camalka leeyihiin aan laga fadhi laga qabto meelahan goobahana iskugu imanayaan waa inay waddanka dee ay ugu shaqeeyaan volunteer tahay sameeyaan markaas way aada bay u yaraan lahayn taas marka dadkan wada bilaa camalka volunteer ha lagu shaqaalaysiiyo insha allah oo waddankaa ka shaqeeyaan markaas taasaa ka joojin kartaa sax waa tahay siciid khadar cabdilahi baan iman doonaa khadarow bulshadeena somalilan qabyaaladdu markaynu sheegano muxuu ahaa inay iyo siday u saameysay dhinacyo badan baan ka eegi doonaa si cilmiyana waynu ugu falanqayn doonaa isagoo ah qodobkan qodob aada u ballaadhan isla markaasaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar baan laga goyoonaynin siday bulshadeen u saameysay ninku eegi karnaa in qeybaha kala duwan bismillahi raxmaan raxiim waxay u saameysay horta qabyaaladda waqtiyada ugu waaweyne aanu sida weyn u dareyno waxaa ka mid a waqtiyada doorashooyinka waxaanad arkaysaa dad fara badan oo dee mansabyo u yaacaya dee oo matalan doorashooyinka goleyaasha deegaanka oo kale doorashooyinka baarlamaanka oo kale dad fara badan oo aan waxba u dirsateen oo adigu baad garanaysa hadday dadto isku rartiin dee ayaa qabyaalad ahaan waxaan ku leeyahay nin wax bartay oo wax qaban lahaa dee oo reer kalaa ayaa laga raacayaa kudib jawaad gelinaysa adiguba isku rartiin dee ayaad ka raacaysaa codkaad siinaysa deetana muxuu kaasa dhow markuu soo baxo dee muxuu qaban markaas halkaa inoo joogin dee magacuunaynin reernima ku tegin taas waxay keentay in dad fara badan xayraana oo waxna aqoona lahayn waxna magaraasaa qabanayn oo ilaahayna ka baqeen cibaado lahayn dadnimo lahayn akhriya adduunka midnaba aan ku fikrayn waxay cunaan mooyaane inay mansabyo helaan oo qabyaaladda ay keento inay mansabyo ku fadhiistaan marka inta de saameyntaasa ugu yar maxaa wax la baran maxaa wax la qaban maxaa wax garansa la hiigsan maxaa wax la samayn wakaa ninkii mas-uulka hadde reernima lagu keenay meeshiya xafiiska siduu ugu yimi si ka liitay isagoo a ka tegay shan sano isagoo fadhiya wax alle wuxuu qabtay inaana jirin hadda ma fahantay marka wallaahi siciid waad mahadsant adoo kusii wata hadalka oo sii haystaa adaan kusii weydiiyey su-aal kale odhanaysa inta badan waxaan aragnaa odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin kala duwan oo dhinaca dhaqankeena u qaabilsan bulshadiina looga baahan yahay inay dhinaca dhaqanka iyo muxuuhaanay adkeeyaan oo ay muxuuhaa reeraha iyo nabadayntooda iyo arrimaha ka shaqeeyaan miyaan iyagu kow ku ahayn bal odhan karaa taasi qabyaalada qayb bay ka yin dee qayb bay ka yino waa dee markii dee wixii oo dhanba ay isla walaaqmeen ayaa nin walba dee waxaan kula bililqaystay oo salaadiintan dee waxay bililqaystaa xilalkii siyaasiyiinta iyo hogaankii waddanka dee ayay ciirsadeen markaa eg waxa weeye markii waxaana jirtaa maxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa maxamed waxa weeye dee nin walba waxba ku wanaagsan yahay nin walbana hawl buu qaabilsan yahay maanta adigu markaa saxafi tahay hawshaad qaabilsantahay waxa weeye dee inaad ummaddii u adagto ood ma garanaysaa dee kaalintaadi dee aad ka soo baxday laakiin haddii suldaan lagaa dhigay ka waran amba aad tiraahdid suldaan baan ayaan haddana ku shaqaynaya anigoo saxafiyaa dexunbaad sii waasha waxamaad qabanta waata si kharaadi aad ad umaadsan tahay taasi dhinaca yani ashakoosay salaadiinta iyo cuqaasha
تاسي سامين مكله ذي قبيلة دو يجو أنا قيم كيين هاوي كله وي وش قالوا ذي ما قب صلاة واح كله وقع عن سياسيين تم بيجا هرك عاص هرك حيو إلى هذا سياسي كان ماشي لون قليا مركا عاد وها ويكاكوين مركا وحي في عاني ني شقدو دي كو ايك هذا دو شقدو دي قبصداني دان يرادا انغا آن كو تيانا او داي هوشو دحكا دي نعكا قلان واتاي سيئ خدر وحن يمن كرنا سوار ورنسا ان سوشيال ميديا هي مكو باتاي قيبة كلا دوون بكو باتاي ان دين اي كلا دوون با يعني مو هالو هذيك سيدا فيسبوك كي تواتر كي ايو مو ها واتس اب كي دين اي كلا دوون بي قبيالة دي او دات كي او هذيك سنيان ان تاسييد وسامين مكو يلان كرتايو قبيالة دي مفسيف وفين كرتايو هاوي سامين كرتايو ان هرتا واحكا سو سو كرناوة دي خساري فايد بولي اول كي هوري مركيا ان اينان لحين marka technology-da aanan lahayn wax badan bay naga macnaa tahay oo waxa aad xaydisan dadka loo wada xiriiro oo telefoon ma jirin oo waxa kale TV baan jirin oo idaacad baan jirin marka maanta meel fiican ma marna alxamdulillah laakiin dadka qaarkii si kale wareegsadeen si wareegsan waxa weeye in wixii qabyaalad wixii ka dhigan oo matal isagoo xisbi hebel taageersan day ayuu haddana wixii reer ka dhigaya markaas uu ka dhigaya xisbi hebel oo reerkoodii inuu waxan kale isaysa كرنسا دونيو انسا سايلي انسا قرشي ان وها امبارينيو انو مغرنس marka dadkaasa dibitna xarasa dad farabadan oo ka dhala fikra oo ka soo jawaabayday oo qaarba dhinac ula qararaya taasina waxa keenaysa bulshada inay de iskoorimaadiyo iskoorro iskoorimaad oo waxan kula yahay de ay halka cadaawada ka bilaabantay marka wad ogeeyay bari dhaxdaasa barbara wati aan ay ka bilaabantay dagaal barilla square lay barbara arintaas lama xalli kareen hadii aan la xiriir social media ma tii la xiriir waxa ay shaqadii waxaan kula yahay arinta wala dhameeyay soo dadkii barbara ayaa de kana sayay dadkii kale meelaha kale joogay ay arinta aad martu bumburni hani keenisay in tariya asir barilla dilay hada falaya sawa kiga tariya barilla ay aad ya markaas ka wal xariir dowladda waxa dheer runtii aad baan ugu hambalyeynayaa arintaa dowladda inay marti talaabada qaaday een dhisaasi saameyn ugu leedahay sax ah saasi ugu leedahay waatay ashakoos inagu hatay gabadhan yaraa isla markaasna qurbaha in badan ku nooleyd kadibna imanka dalkeedu ku yatimid een marka inay dhinac qurbaha joogtaan ee muxuu ahaa TV-di dawreysan ee dalkii la socotan xaaladiisa ee arkaysan qabyaalad badan iyo inay dad badan oo loo baahnaa inay bulshada isu keenaan een oo ay bulshada mideeyaan oo ay muxuu ahaa bulshada mid kale ka dhigaan oo idee aan la kala durkin oo qaab xun qabyaaladu adeegsan aragtaan een maxaa dareentaan social media waxa ku badan dadka qurbaha jooga waan gartay aad iyo aad oo isticmaalaan iyagoo wadankii war waxaynin ay wax beena ka faafinayaan wax yar ay maqleen ay sii faafinayaan marka xagaaba dadkii qurbi xog ma soo galeen waxa jirta dad badan oo sharciye haysan oo de guriyiska jooga iyo meel ku xareysan oo iyaga laftirkooda waxba baran oo de iska bilaa amala soo markaas talabaad jaahilnimaduna way ka qayb qaadanaysaa soo iyagoon wixii wax u lahayn aqoonaa amba waxba ka ogeyn ayay soo galayaan social media dabeetoo markaasay de waxaas aad u faafinayaan soo dad badanna way saameynaysaa hawi gaarsa aad bay u gaarsa markaas taasa aad u xun waxaan aragnaa de dad badan oo waxa faafinaya de waxbana kama qaadanayaan adigana kugu daraya dad wax sheeg istiraahdido tiraahda waxaan joojiyo oo waxaan iska daaya waxa jira ururay samaystaan talabaad ururadaas waa hadii reer u yara bato waa la isku qabsadaayo waxa la dhahdaa dadkan waa idinkaas soo urursaday markaas talabaas saasay markaa ku kala burburaan markiiba ururada intay wadankiida wax u qaban lahaayeen inay u shaqeyn lahaayeen iyagiiba dib iskugu noqdo oo markaas is wada qabqabsanayaan taasna way ka qayb qaadataa way dee qabyaalada way soo galisaa iyo xagaas ay kasoo galisaa markaas taasna aad saasa kamid ah way hayse ikhdar waxa kaloo kamid ah
سداعش كوس باش شاكتي قبيارتا تبدا لك سو وارد واحد دبدا كتب ها قايف كامل دبدا كتب قايف دبدا كتب وي وي تشوف تاكوس دبدا كتب وي تشوف لا اي حاجه على لك باش ولي بدي قاب كينو لك سن قاب كترم بيو اه قاب كتب بدل ها وي سال الله يشهي استغفر الله ما نبي سال الله يشهي اي marka taasina waa qayb kale oo kamida way een waxa kale oo kamida Newbury hore dhalinyarada ma yeeyeen jirine dhalinyarada iyo fayraska gaariyo oo waxaan kula yahay baashi meel xun ay ka marso haddii degtay goobaha la isku yimaado ama meelaha bulshada ku kulanto tacajab baa martin ku dhigay waan gartay ninkii oo xisaab ninkii dhalinyarada oo xisaabtamaya sidii waxaan kula yahay adiga adeerka oo ahaa sax oo xisaabtamaydii aya aanba inaga day halkii noo tagantay dad baan oo qablsanday odayaasha dhaqanka ee waxay qoladaas aad u wadaagsan qabay iyagu waxa la mid ah odayaasha dhaqankeena dhalinyarti ha qaar oo saasi yuno oo saamisay way saamisaa waxaan kula qaar baa gacan gacan ka gaarisa marka wax kula gooba lagu qaftamay oo lagu sheegsanayo een oo de xalay lahayd magaalada qaar kood abud arksiido la kala fariistay oo la kala baxay marka baasha sina saameynta ay leedahay wax weyn in waxba horumar la gaarin baday oo siiroog lagu wareegay way dadan fantii way waxa aan shaqo soo maray ee siix xir waxa dhawaajiyay in dhinaca qurbaha iyo dibadda ay bal casriyeysan oo qabyaarada leeyahay inagu imanayso isla markaasna ay muxuu ahaa iyagii baa keenayeen halkii dadkii ay isku keen lahaayeen adduun dhinaca qurbaha ka timid oo gabadhan yar oo reer Soomaaliland oo in badan dibadda joogtay baa maanta dalkii way joogtaa in arrinkaas aad aragtaa waxa siix xir ka dhawaajiyay waruntii siid waruntii dadka laba qaybood bay kala yihiin waa qayb intaas ee wax faafinaysa iyo in halagsano wadankii doonaysa wax u taraano dadkii wax u taraan marka intan way isku dayaan inay soo jiitaan balaakin ma jiidan karaan dadka dalka joogana de way la soo hadlayaan oo xagaasay marka kasi ay kasi fidaysa bahashi marka way aad bay xun tahay way ma kaadi la dugu eedanayo dhici qurbaha leeyahay qurbihiiba ka imanaysa een ololeeyahay baashii qabyaalada ee oo dhinacyada duwan leh ay dibadda ka imanaysa taas miyeynay idinka far idinku soo jeedaan dadka oo dhan ma aha khadaro waa in dadka in halagsan way jirtaa ayo oo dadka oo dhan ma wada eedeen waa ha dadka oo dhan ha wada eedeenina in halagsan way jirtaa ayo wadankii de wax soo taarto oo soo caawiso oo hawlaha ku mashquulsan intan kale waa in iska bilaa camal oo magaraysa qol iskaga xidhan oo de waxay qabtaan la waatay waxa aanay Saciid Khadar aanay inta badan aanay jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku caanamaashay dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida aanay muu aha nabadgelyada waxana Soomaaliland inta badan ka dhacda doorasho hal cod iyo hal qofa oo inta qofku codeeyo halka ka baxo isla markaas qofkaas inuu qofku doonayo u footeeyo aan xisbiyana sameeyaan sida xisbiya oo aan kaga maranay qabyaaladii si loo gudbi lahaa taasna waa xil hore ee Soomaaliland arrimahaas ay isla kala saxeedeen in arrimaha noocaas ah markay odayaasheedii dadkeeni waaweynaa ay dhigeen dhalinyartii maanta tagneyd aan iyagu markaa inay ku diidan miyeenahay arrimaha noocaas oo kala ah ayaguna u doodi raacaan may waa taas waa siyaasay tahay inay ku daydaan oo waxaan kula yahay qabyaaladii lagaga baxo xisbiyada oo halkii deeq qabyaalada laga eegsan la yiraahdo anagu deegan ahaan waxaan hadaan nahay sida waxaan u baahanahay sida anaga hadaan nahay xisbi hebel waxaan u baahanahay waxa anaga hadaan nahay xisbi hebel arinta mowqifkaas aan taagantay oo lagu wada hadlo wajigan ka duwanday wajiga kooban haddii halkii reer hebel loo qaadi lahaa sheekada waxaan kula yahay la geyn lahaa de magaran sa qabyaalad laga dhigo xisbi de xisbi han lagu wada hadlo hadda ma fahantay oo ay soo baxaan dad magaran sa ay xisbi yahana ah oo dalkiina xuquuqabtan u baahan oo dadkiina xuquuqabtan u baahan oo magaran saayay in horumar ay keenan u baahan dadkiina ay ku kala doortaan saddexda xisbi ka waxqabad fiican keena hadaba fahantay marka ka waxqabad fiican keena imika berigi dhaweede musabixi talada dalku guulistay ayaa waati markii aanu xukuumadda wali magacaabin dadku aad bay u falanqeynayeen waxaana dad fara badan ay magaran saayay aad uga hadlayeen wasiirada cusub uu keeni doono iyo reeraha ay noqon doonaan markaa mid walba wuxuu lahaa wuxuu dee dood dibabaatay meel walba ka dhacay meelaha la isku imaaday iyo social media meel kastaba dadkuna waxay hadalhayeen waxaasun baheedba marba mawduuc baa taagan waqti mawduuca berigaa taagnaa wuxuu ahaa anagoo hadee ree hebel nahay intaas wasiiran helena
ريف المهل مهليان ريف مدحوني كسر شيء صح صح ده يسوى مدحوني بقى وان قرتي حبيت انت عليك مهليو هذا فهمتي ان انا بنقعد وقحل المال يرى قراءة لك صقرتي برتاي كل هذا يعني فيسبوك كل هذا وحي صقرتي انا قاعد خير خيبي وسير وما بحنا وحقبت وبهي هذا فهمتي وحقبت وبهي وان حاجة شفتي ولا فكر ولا سنو وايو صح هذا فهمتي إما كرهيرك واحد كلها يحي وسير هيبل كسوي شيء ذا ذي وحكم مقبان وحنا وما قبته بس كده وسير وسير كمل حاولنا صادر طبعا كرهيرك نمو متلابه لكن نيك واحد كلها يحل لبان خا كرهيرك صادر تاني تعب كل سوق ريه وحصل عليك صباحا إنت هذا بنا كرهير كم النغوان حتى ديات اللي صدرت كم صار نغوان هالك أسبوع واحد كلها يقول عاد نفرشته قال عاد هاي عاد وعاد عاد سكر عاد بس ادو سوغرين وي هذا ما فهمتي طفكي صادور تنال كيم بتاين بلان بلايا تدو فهمتي دغ بيرد مشكل داسل هذه دول لها اينو حق قمانيا تاسك ما يلعبين لكن وا كو واحد كول ان صادورتي نيكا يرهر هان كو كينين صح واحد واحد كليو ما جيدان وحمي دونيان ان مرايده كد حركان انت ساين كو جيرن لحو ما هاغيان انت مركا انت واحد كول رير هبل اهان اينو ايغانان نيكا مونطات لان هاي سمعت هانو ده غير كنا يان لقدر حوين مش هذا وانا حوين واقبن وحنا ينوض وحنا قرنا صاير حلو ضناها هي حلو ضناها هي وحنا ما قبطه وين قلت هذا فاتين غير كي وحنا ما قبان هذا ديان كنا قنا يده وديان كي وحنا كنا دبعت سنة ده ودي علاقة دي هنا وحقبت كم هب لعج عن تلسكي دي بيه ديان كده كنا قنا وحنا كنا هي هو بيروق دي وحنا كنا وحوس سمينا يا وحتى هو تدو تخبري تدو شغلني شيخ الرادو ما سنتهاي عاشكوس أحمد محمد لأن ودي سعيد موها فكر كيساسي موها رماسي ينوسو بندقي ينوسو تشيدي لأن سيدي لو قد بكرا إن مركو أقويانكا أما إنك السوش راحية أما إنك السياسية أما حيل هيا دمود الهير كينية إسلام مركاس نرهير كي كتاقيريان إنك أوقر نميدي إي كرتان كي سومالي لأن أمين سن إسلام مركاس نا صدح حسبي أن سومالي لأن سمي صديسي قبيارد لو كرا يعني لسكيف فوقه إذا مركز صنصدة حيث بالوكالة بيرو أرين ذا سكوري هذا؟ بلشادة كاكوة بلشادة هو إني طوران من العقها يوضة شاد يار أوديبا أو أي طورة تطي قفك حدق ساني وحو قواني حدون حيطة العق بحي سنين ونو أي دي يبو سو كور سو قابان أي كان العق تحايا أي سكدة يعني دوني دي أي نكو تاقيرين لأي كرير نمو أما العق تيساس ان dadka badankoodu waxay qofka ku doortaan in inuu lacag haysto lacag uu dadkiisii siiyo oo bixiyo marka hadhow waxay dhacsade inaanu waxba u qabanin sidoo Siciid ba sheegay ay de hadhow tolo aanu dib ugu noqonin uu de isagu dantiisa uu xaga ka raacdo wadankiina waxba u qabanin marka waxa jira dad fiican oo wadankii dooni wax u qabto wadaniina on the kale lacag haysanin marka dadka ma doortaan bulshadeenu waa ma garanayo sababta laakiin waxaan oran lahaa in dadka doortaan wax u qabanaya tay haye siixdar marka in leenahay qabyaalada iyo saamiteeda ay bulshadii aanay muhaayido caqabadaha iyo kala duwan iyo wax laga gudbiyo in arimahaas aanu barnaamijka isaga ku soo qaadan doono laakiin si ugu horeyn baan tan ka horeyno in wax laga gudbiyo qabyaaladayda بسم الله الرحمن الرحيم ان خضر ود ما سنت هاي قبيالده وحيابه لا وجود بكره ان وي فربدي مثلا واركو وحنا اوغو مهمسن لبا ارمود كو ان دولدو اي سميسو قرشه اي ددكا كو كل مشغول لس وددكي عمل لوو سمينيا سوتا هادي ددكا مشغولان وشقيان لسمها ليبد ان وابا مركا كوبات كو وا لبا in dadkii ay ku xisaabtamaan waqtigooda sax wa halkii maanta loo inta gidaarka istaagtay ka dhulmi lahayd wax ka akhri lahayd in aad danaaga qabsatid sax oo taad magana sa amar samaysatid qofna qof cabal ma sameeyay in aad ugu waqtiga waqti samaysatid amar samaysatid shaqo samaysatid shaqo ku tusnaatid de akhriyadun kubo lagu baahan yahay akhriyadun kubo amal baa loo baahan yahay de dunkina aad u shaqaysato akhriyadun aad u shaqaysato sax hadaba ma fahantay halkan badana dhul sida gidaarada taagantahay aad waxan kula yahay danaha qabsa danaha ku kumnaad labada arimood oo gubibsan aan aashaqo saaxiib maxamed
inaku oo ku soo dhaw gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena dhalinyarada maxaa laga gudbi karaa qabyaalada? Mukhadar waad mahadsan tahay. Sidaa oo siciisheed waxaa laga gudbi karaa dadkan bilaa camalka oo camal loo sameeyo ay dadkeennuna ay isxilqaamaan ay waddankeennii u shaqeeyaan. Waddankeennu wada tacabsan yahay waddooyinka inay ka shaqeeyaan iyagu ay dowladdu waxay lagu dhisay keento iyagiina ka shaqeeyaan. Talabaad biyo la'aanba ka jirta Hargeysa. Biyahan roobka da'ayee soconaya garasaa. Haddii kuwaas ay dadkan dhalinyaradu inta isku tagaan ay xidhaan oo kale meel ku xidhan. Taasna waa camal. Dadkiina waxu tarta oo biyo la'aantan ay kaga maarmaan. Intaas ma rabaa. Waatay ahnay aad iyo aad wadmaasantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Saciid Khadar Cabdillaahi iyo Caasha Koos Axmed Maxamed oo barnaamijka aan ku soo marti qaaday toddobaadkan, isla markaasna toddobaadkan aan kaga hadlinay qabyaaladda iyo saameynta ku yeelan karto dhalinyarada Soomaaliland. Annaka oo toddobaadka hore barnaamijka kusoo qaadanay fikirka noocaasa, isla markaasna mawduucan iyo mawduuc aad u ballaaran oon mar iyo laba laga gayoonaynin, isla markaasna daawadayaal badan oo kala duwan inaga soo codsadeen sidii mawduucaasi dib loogu soo celin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida aan la socoteen ee barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Soomaaliya la socoteen waqtiga kooban uu socday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saciid Khadar Cabdillaahi oo leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay inay waqtigaaga iyo qaybta noo hurtayba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Caasha Koos Axmed Maxamed, aad iyo aad u mahadsantahay adiguna inay muxuu ahaa qaybta barnaamijka nagala qayb qaatay. Barnaamijka daawadayaalintaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, dhinaca mixerka iyo qaabayntuna waa Sidiiq Ismaaciil Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan barnaamijka dhinaca farsamada iyo dhitinka injineer Maxamed Aqli Hadi oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo barnaamijka waxaad ila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Barnaamijkaasi barnaamij la mid ah intan kulmi doono dhankayga waxaan idiga tegayaa. Asalaamu calaykum.